magaalada Garissana suuqa weyn ee lagu iibiyo caanaha ayaa laga sheegay inay ka jirto nadaaf darro. Hay-adda CITA la yiraahdo ee ka shaqeysa horumarka dadka ayaa qabanqaabisay olole lagu hagaajinayo nadaafadda suuqa caanaha ee magaalada Garissa. Wariyahayaga magaalada Garissa nooga soo hadla Hashim Abraar ayaa warbixin nooga soo diyaariyey. Hay-adda Sayid inta baray soo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka maamulka Garissa iyo wasaaradda guryeynta iyo qashin guridda ayaa bannaanbax lagu nadiifinaya suuqa caanaha magaalada Garissa ka samaysay. Hay-adda Sayid ayaa dadka suuqa caanaha ee magaalada Garissa siisay agabyada aasaasiga ah ee nadiifinta sida xaaqimaha dhulka lagu xaaqo, reegta qashinka xuska ku jira lagu soo xayuubiyo, sanduubka difaaca duulduulka wasakhda dakhliga u dhaadhacda iyo agabyo kaleeto. Markaan aragnay nadaafadda suuqa inay liidato, waxaan qabannay inaan ka sameyno maalin nadaafadda in laga qabto suuqa. Sidaad waxaan u qaybinay agabkii ay nadaafadda ku samayn lahayn, hadday tahay gaarigacan, hadday tahay majarafooyin. Waxaana filaynaa hadda wixii ka dambe halkan nadaafadda inay kor u qaadaan, tayada caanaha inay iska hagaajiyaan. Wasaaradaha dawliga ah ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda guryeynta iyo qashin guridda magaalada, dadka ku ganacsada goobta iyo hay-adda ayaa howlgalkan haynu isgarabsan haldhigiisu ahaa si wada jira u soo gabagabeeyey. Dhanka kale, Shamse Xasan oo wakiil ka ah hay-ad wasaaradda caafimaadka maamulka Garissa ayaa sii xoojisay inay dadku ku dadaalaan nadaafadda maadaama lagu jiro xilli xagaa ah xanuunyo badanna ay jiraan. Markan waxaan ka codsanaynaa maamooyinka arrinta maanta loo qabtay inay maanta bis ay ku ekaanin, oo maanta haddii loo haaqay meesha beri iyo beri dambe ayaga naftooda inay is aruursadaan, ay nadaafad ku dadaalaan, waayo nadaafadda ayagay u fiican tahay, ganacsigooda kor u kacaya, cuduro badana hadda jiraan saameynaya, koleraa jiraa, maxaa jiraa hadda waxaa la joogaa wagaa oo maxaa lahaa waxaa la joogaa waqti oo xagaay oo dabeel badan jirto, daqsi badan jiro. Markan waxaa rabnaa maamooyinka inay nadaafadda ku dadaalaan, aysan ku ekaysiinin arrinta maanta la sameeyey inay maanta bis ay ku ekaato. Mase Rashiid oo ah sargaalka howlgala wasaaradda qashin guridda maamulka Garissa ayaa uga mahad celiyay hay-adda Sayid qaybta ay ka qaadanayso nadiifinta magaalada Garissa. Maadaama aan aragnay suuqa caanaha inuu u baahan tahay in si wadajira wax loo qabto, maanta anaka iyo public health iyo Saytan imaanay si aan si wadajira suuqa nadaafadiisa uga shaqeyno. Markaasu nadaafad si wadajir baan hadda uga shaqeynay, suuqii waan kilingirinay. Saytana waxaan aad mahad ugu celinaa siday u garab taagan tahay bilcanta caanolayda, siday ay waxyaalaha ay u baahan yihiin ay u siinayaan. Oo ugu dambeysiina, hooyooyinka ku ganacsada suuqa ayaa hay-adda Sayid uga mahad celiyey baraarujinta ay u sameeyeen iyo welibana agabka qashin guridda ay ugu gargaareen. Waa annagoo maantadan eyto hay-adda Sayid mahad baan u celinaynaa. Meesha xerada consolon caanaha ku gadanayne wax dantayna ogorowa de ay fiicnaad annaga ka shaqeyno bay maanta nagala qayb qaadatay. Qalabkii aan ku shaqeynayne oon ku haaqayn ama reeka ahaado ama gaariyoolaha ahaado ama yulifoonki la xiran ay ha ahaado tiibay noo keeneen. Hashim Baraar, RTN TV, Garissa.